muran looga hadlayay nabad inta gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warkan Laascaanood waxaa ka soo diray wariyahayaga. Kulan uu soo qaban qaabiyay bara saabka cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayr Dirliye ku xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa colaadda soo noqonaysa ee ka taagan koonfurta gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducale Suldaan Mustafa oo Seed Cuqaal waxgarad odayaasha labada beelood ee diritu dhex martay iyo guud ahaanba waxgaradka gobolka Sool. Oo wareen waxaa halkaasi ka hadlay bara saabka cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayr Dirliye. Kulankan wuxuu daaran yahay nabadda guud ee gobolka iyo shaqooyinka bilyan ku soo noqonaya beelaha walaalaha ay wada degan isku deganka ah isdhalwintida ah aan cid iska hagtay aanay jirin haba yaraatee colaadooda soo ahaatay mid daba dheeraatay balin aynu helno ama aynu ka fakarno ama ka faalloonno qalqaabkii hawsha iyadaa looga horgeli lahaa innagoo garbaa isaysanna sidaad la socotaan muddo fara badan colaadaas way taagnayd dad fara badanna waa ku dhintay waxaanu hawshan u soo abaabulnay annagoo kaashanaynay simada gobolka war maanta wana soo fadhinaa dad islaamayna ehel baynna walaalayna xigteenna xigaal baynna war maalin kasta waa nasiib darro in mataqaanay dhiig maxna dara ku daato awl weyn oo weyn oo dahawdka iyo milyadaan isku cayrsanayay hadda waxaan u baqnaa waa magaalo dhexdeedii in muqaaxiya dad iska fafadhiya oo waxba galabsan waxba geysan la iska laayo annagu waxaanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo nabadda xal loogu raadinayo waxaanu soo dhoweynaynaa cod kasta oo nabadda ku hor timaada inaanu tallaabo ka qaadno cuddeed doonta ha noqotee weynaa dardaar madaa nabadgelyaha ka hor shaqeyno maanta tasagu guul gaarina horumar ku gaarina waxaan malay marka tan gobolka soo xalino gobolada kale laynta yeeran doona la arko nimanku aan ahay hawsha xaliyay war loo yeero waxaan malaynayaa la isfari maayo maanta runtii shaqsi ahaan anu kulliyo kulli anugu ma jecli aad iyo aad coladaas inuu soo noqoto jecla khayr cabdi iyo maxamed garaad wax badan baynu ka wada hadalnay marka dhammaan gobolka Sool iyo ciiska ka xigta ma jirto waxaa tihiin labadii wada dhashay ee isku albaabka ee isku irida haddaan reer nugaal nahay ceel baan u kala qaxanaa ceel u kala qaxeen idinku heli maysaano isku baraag baa jirorta walaalayaalow ka daay hadda boqortooyadii baa ku jirta labadiina reer gobolka boqortooyadii gobolka oo dhan baa ku jirta haddaydaan nabadda keenay horjeecii keenay annaga gobolka Sool xabadii waxay soo gashay gobolkii idinka waxaan idiin sheegaynaa labadiin noqono makhaayadaha iyo gobolka iyo dadka kale markaad hor joogtaan hadii odayaal qurux badan baa tihiin uqaashi baa tihiin waxa weeye dadkii caqliga la weydiin jiray baa tihiin markaad gaar isugu baxdaan qolo waliba faqdana bartaa kaga ridi lahaydeen baa ka shaqaynaysaanay wallaahi billaahi tallaahi inayan bixinay wiilashaas waxba qabteen haddaan dadka waaweyn ayna ka socon oo dibadda jooga ee jaaliyada lagu sheegayo ka socon dadka ugu xun waa dadka dibadda dhaqaalaha bixinaya kuwa ugu xun weeye labada reer ka dhashay ee dibadda jira kuwa ugu xun weeye dhaqaalaha iyo lacagta iyo rasaasta kuwa soo iibinaya iyaga wey labada reer ma fayooba dadkoodu ama culimo ha ahaado ama cuqaal ha ahaado ama sbaas diaspora ha ahaado cid maanta lagu tilmaamayo inay fayooday ma jirto karaamadiina aan maarin haddaad xoog kala weydeen waanu idin caleemad saaro karaamadeedii baanu idin siinay bal karaamada ku eega ilaahay waxaan ka baryayaa kii nabadda qaatana in ilaahay akhri iyo adduunkaba solsiiyo kii nabadda diidana ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay dhulka la gooyo oo gooni iyagu u shiraan labadan qolana ay gooni u soo shiraan oo fikirkii wax lagu xallin lahaa la isula yimaado ayaan mataqaanaa aan soo jeedinayaa colaad faa'iido ma leh faa'iiday colaad leedahay ma jirto baara sabe iyo cabdi garaad maxamed garaad iyo cabdi garaad colaadda ay guurtidoodu wadaan ee cuqaashoodu wadaan ee culimmadoodu ay wadaan oo ay madaxdoodu wadaan dhulbahaanta iyo fuqishnimo qaban karaan markanu xaqiiqa isu sheegno waxa weeye sayar wuxuu yidhi